tababar ku saabsan sida ugu habboon ee loo fulin karo qorshayaasha horumarineed ee caasimadda ayaa lagu qabtay maanta magaalada muqdisho waxaana ka qayb galay gudoomiyaasha gobolka banaadir nuur siciid halil wariyaheena gobolka banaadir ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka mudane xuseen maxamed nuur ayaa maanta dah furay tababar loo qabtay gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimiyaal ka tirsan dowladda hoose xamar kaasoo lagu soo bandhigayay sida ugu macquulsan ee loo hirgelin karo qorshaha horumarinta caasimadda ee shanta sane ee soo socoto oo maalmihii dambe maamulka gobolka banaadir uu ku holanaa ujeedka qorshahani ayaa ah mid uu maamulka gobolka banaadir ku doonayo in uu ku horumariyo bilicda caasimadda iyo adeegyada kale aasaasiga ah shirkani waxaa goobjuug ka ahaa master romad oo ah la taliye sare oo dhinaca horumarinta ah xubinna ka ah UNDP kaas oo maamulka gobolka banaadir ka caawinayo fulinta qorshahani tababarkani markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta si guud ula hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka mudane xuseen maxamed nuur marka qorshahan wuxuu noo fudayna haddii ilaah yidhaahdo inaan ku guulaysano horumarinta iyo dibdhiska caasimadda dalka waxaan rajaynaynaa markii uu soo baxo qorshahan inaan dhammaanteen runtii aan dareenno inaan wax fiican qaban waa legacy aan ugu tegi doonno haddii ilaah yidhahdo gobolka oo cid ka soo timaada ay u noqon doonto wixii hagi lahaa waxaan u shaqeynayna maaha maanta annagaa joogna berita ku imaan doona inay runtii ay ka faa'iidaystaan lanna marka anagu imaanayna haddaan kan haysa lahayn maanta waqti ma gelineyn wax kalean ka fikir lahayn marka waxaan usii diyaarinaynaa maamulada naga dambayn doona iyo dadka naga dambayn doona inay helaan wixay ku shaqeyn lahaayeen iyo wixii hagi lahaa suurtagal maaha institution aan lahayn qorshe inuusan meelna gaari karin lanna ma taqaanid waxa arta inay qabata bishan iyo bisha dambe marka hadda waxaan aan samaynayna waxa waaye gobolku inuu noqdo institution dhisan oo qorshihiisa iyo balaankiisu ay cad yihiin system mcles waxay fudaynaya cid kastoo timaada ama tagta saameyn kuma yeel doonto gobolka lana kaasa hagi doono waxaan noo babar socda iyadana inaan abuurno dad technical oo aqoon u leh oo ka madax bannaan maamul maanta la keenay in mid beri la keeni doono marka haddaan isku helno system iyo process iyo shuruuc dhisan iyo dad technical aqoon u leh waxaan umaynaa institutionkan weligiis uma baaha doono maamul kuraa la bedelay iyo maamul kuraa lasoo wada ma saamayn doonto gobolkuna wuxuu noqon doonaa institution stable oo horumarkiisu uu cad yahay waxaan kaloo aada ugu dadaalaynaa dadka gobolka ka shaqeeya inay fahmaan gobolka waxa laga qabanayo iyo meesha u socdo iyo lahaansho inay dareemaan nuur siciid taaliin warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho